السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ولياشقي ما بلن كلن تونا سن كنا سر دواد برنامج كنا ورجي سر بو عن سن إيوانا ده سمعنا ينقض بدي سبورتس كودن بي فضلا دا ولا ديات صاحب نوع عصب دنال كان سبسكرايب نوصر صاحب بدي جوك تدنا وحي المقال كنا الله قرية وانا كم هاسن تي وانا قنو مجلسين وحان شي كوي يوكو بالله وانا مارك ورد عن قدان انجريس كي كوبريس كي دو يونايتد هست غار اهان جيدا سانجو ودو عن كسو لابت كده غرام مدى سيدو كلا دو عن يونايتد كبد باجي قول درو كولن كي ليد سناتي بربرداء يلا قلن او لبي إلا بكسو إلاتي inkastoo Man United la wada oo iska darab gareen oo ay daris kooda Man City haatan ka hooseeyaan United ay leeyihiin sida uu diiwaan gashan 43 dhibcood sidoo kalena City ay leeyihiin 45 dhibcood laba ciyaar daqan Manchester United haatan waxay dheeriyeen kooxda Arsenal 20 kulan ciyaarana 50 dhibcood si kastaba ha ahaatee United waxay u heedhabeen qaabka ay sare ciyaartu ugu bilaabatay 55 barqsi markay socotay shabaqooda la gaaray sidoo kale Rafael Varane gool ka miska dhashay laakiin ugu dambeyntii Marcus Rashford on fire eh oo tan iyo markii koob adduun laga soo laabtay 12 gool shabaq gaarsiiyay 20 gool haatan si maray ayaa United dabcan ka mid ah ciyaartoydii shabaq u gaaray Sanjana markuu gool dhaliyay qof kasta ayaa istaagay sababtu waxaan ka warqabnaa Ingiriiskan xaaladii uu soo maray October wixii ka dambeeyay koob adduun liiska laga reebay niyad jab la kulmay kubadda uu ciyaari waayay xaalad adag u gaday xaalad adag u dabcan galay ugu dambeyntiina uu ka badbaaday oo hadda uu soo laabtay Ten Hag oo kaga mahad celiyay sidoo u garab istaagay saa darteed Ten Hag wuxuu leeyahay Sanja waa tayo dhameystiran yahay waxaan ka rabnaa inuu ka dhawaajiyo xilli ciyaareedka inta ka dhiman kooxd inuu caawiyo sida darteed marka Cobras United ay haystaragtidiina ka dhiibta in laga soo ilay 13 kun oo isku xidh dhamaan tartamada kala duwan ee Old Trafford ku bedelayeen in Leeds oo macan la'aan ah taaka u dhigtay halka Leedsna ay dabcan fadhiyaan kaalinta 16-aad ee kala sareynta EPL barbardhac ay heleen waxayba kaga baxeen saddexda kooxood ee kaga baxeen oo 19 dhibcood ee 12 kun la ciyaareen sidoo kale Cobras isla sheekooyinka Man United ka muuqato oo waxa la qoyska Glazer family haatan waxa wada xaalad ku jiraan qadar investment maalgashi dhankaas qadar ka soo jeedaan oo Man United inay iibsadaan iskaashato isku imaaday ayaa kooxdan waxay rabeen inay ku iibsadaan 4.5 bilyan oo pound inkastoo Glazer family United ay ku rabaan markay ugu yartahay dabcan 6 bilyan oo pound sidoo kale Cobras waxa ka muuqda ciyaaraha dabcan golayaha Spurs aysan ka maamulin Hugo Lloris oo 6 garoomada ka maqnaan doona xilli point uu ku soo laabtay oo qalinkii looga sameeyay xameetid uu ka soo kabtay laakiin waxa la bad news ka jira waxay tahay Lloris oo aan kooxda caawin karin xilli Loren adag ugu jiraan sida ay top 4 ugu dhameysan lahayn hadii aan fiirno qodobada gossipka ciwaanka waxa haysta wiilka Ingiriiska waqtiga fiican ku qaadanaya PSV in Durban ee lagu magacaabay Trent Bradford oo 20 jir ah laakiin waxa iska leh milkiyadiis Everton waxaana baaday goob ugu jirta Liverpool kaliya ninka ma rabtay Man United iyo Roma xitaa daafac ee u bogeen baaday goob culus lagu jira waana center back daafac dhexe ka tirsan xulka Ingiriiska da'da 20 jirada sida Daily Mail ee daabaceysa dhinaca kale ninkii Pierre Emerick Aubameyang wuxuu heshiista gaaray kooxda lagu magacaabay Los Angeles FC oo qarku u saaray inuu ku biiro sidan isdhexgalkaana jelsi waa fasaxaysa sida Latin Sport ee daabaceyso qodobada koobka waxaa soo kala qayb ka ah Thiago Silva iyo jelsi wada heshiin waxaa lagu wada qandaraas ku rasmi ah in lagu dhawaaqo Brazilian-kan way aragay jelsi kama maaranto September oo noqon doona 19 jir sida haatan Evening Standard ee daabaceyso in akala Edson Alvarez oo Mexican oo qadka dhaqay ciyaar Ajax oo shilaad jir waqti fiican ku jirana waxaa markaan dabagal gaar ah ku hayn Arsenal Liverpool Newcastle iyo kooxaha kala duwan sida Code Offside ee daabaceyso dhinaca kale naadigii Arsenal waxaa looga haray loolanka lagu jira Martin Zubamendi oo qadka dhaya kaga ciyaar Real Sociedad sababtu waxaa leeyahay Barcelona ku sita Barcelona waxay u wacdeen ciyaartooy kale baad goob ugu jiraan sida haatan Damir ee daabaceyso dhinaca kale Jude Bellingham oo 19 jir oo qadka dhaya kaga ciyaar Borussia Dortmund Ingiriiskana wuxuu iska diiday suurtagalnimada xagaagan uu ku aadi karo Chelsea iyo Paris Saint-Germain taa beddelka albaabka uu u furnaa ku biiri kara Real Liverpool Barcelona Manchester City iyo Man United iyo kooxaha kale sida Express ee daabaceyso dhinaca kale Everton ayagana waxay doonayaan gacanta ku soo dhigaan Brazilian-ka Mairade Portugiska lagu magacaabo Beto oo 19 jir oo Udinese ka tirsan kaasoo ku guuldareystay Janay inay qaataan sida shabakada Mundo Udinese ay daabaceyso waxaan kale soo qaadan karnaa Leeds United oo lagu waday inay heshiis la gaaraan macaanka lagu magacaabo Andoni Iraola 14 jir oo hoggaamiya kooxda Rayo Vallecano wada xajoodkii uu burburay hadda waxa Leeds United wali waa macaan la'aan welinama aysan macaanka ee dhan kooxdan qaban lahayn tani markay iska raacdeen Jess Marsh sida Express ay daabaceyso dhinaca kale tan Spurs waxay garoomada ku soo celin doonaan golayaha lagu magacaabeen Foster oo ciyaaraha isaga fariistay bishii September ee sanadka hore wuxuuna geli doonaa booska uu baneeyay Hugo Lloris oo 6 ka maqnaan doona sida haatan Damir ee daabaceyso qodobada koobka waxaa qayb ka ah Southampton waxay janis siin doonaa macallinkooda lagu magacaabo Nathan Jones 49 jirkan Wales kan waxaa la sheegay kooxda in dabcan laga rabo inuu ka badbaadiyo ku labashada heerka labaad sida haatan Daily Mail ee daabaceyso dhinaca kale Chelsea wiilkooda Brazilian-ka Andre Santos 17 jir wili waxay dhacaan u raadinayaan warqadii ogolaanshaha shaqada UK kaga shaqeysan lahayd hadii warqadaas la waayo wiilkan ama ayaa lagu diri doonaa gudaha Brazil si jooga sida Evening Standard ee daabaceyso isla wararka Chelsea waxaa qayb ka ah wiilkooda Ingiriiska garabka bidix ee daafaca ayaa Lewis Hall
وحال سين دونا كونتراكت عصب واسد يتوان جير قندراز كيس عوكو إجيا جون لبوكن لاتن شان لكن وحال لقارسين دونا إلا إي جون لبوكن لاتن سديد سيدا فوتبول إنسارن إن دابا إيسو إنا عكالا ما يناتن نوحا يستاجان اسكو هو قادي سان إي حقاقان كو قادن كران لبع عيارتو يو بارشان مهم إيه هو سوكا لإي فرانك ديون أو شيلا تنجير إيه إي أنسو فتي أو لبا تنجير إيه سوابتو لليغاها بارشان وحي كران مشارات كنين إليمان سيدا كران نقص نبدو إيسو قليان لوا بقو بمليون أو يورا جانس كاس أي يوناتر كفا إيسان دون تاسيدا موندو ديبورتيفو إي ديلي من إيه دابا عيان وحاكا لو قادة بلوكا كوبان قيب كي يساحي بلقي ما بدن وهاتن إي مقضو وحالا ليه دبقان عيران كالوما العاز صوفيان أمر بات أولي حي لبات نجيرو مروكان وفورنتينا كتسنة نكان جنايو وحورو بإنو كبيرو كوحدة بارشانة لكن فيولا كو يستاك في دي مركة إدر بدن توس اللو غي يبسدو بارشا مركة لعيران كان كلها بندونا السامر كام الحقاقة سيدا دسان إي موندو ديبورتيفو إيه دابا عيان إن عكالة تنسيجي روبرتوس دوني كو جيرو وحالو غدا قندراس كودين إنسيس بارشلونة إلا إيران كان وحال لي كوعد وسي جوغ دونو سيدا الشبكة دا غلابة إن دابا إيسو من كاسي بودا إسبي مركان تقنا ما أنتو مالينتي مدريد أو صبحين كما دم بيستا ترتن كاللو يقان الفيفا كلا بولي كاب كدي مركي كوعد الآلي إيكا قبديين أفر جول إيهال سيدا تجرى إجدك صبحان من كاسي مدريد وحي لي ميشن كوعد ميسترين يهي هي النوحي هاتن جوغان فنالك سيو أنو قدان كوعد الدنيا وغفي حوينيكو جول إستان ترتن كان أو دوحان فيفا أغاس انتلونا ليو كوحا كالدوان إيسو قادن ترتمد كالدوان إيجان من سليق لغا حيارة qaaradaha caalamka saadabtay shabakada marka waxay leeyihiin finishios iyo dabcan xidigaha madrid waa shaqaysteen oo hadda waxay joogaan finalka angelotti wuxuu bogaadiyay ciyaartoyda madrid oo xidigay kala duwan ka maqayeen inay kaalintooda qaateen fini valverde iyo sokal rodrigo gaes iyo aribas ayaa guusha siiyay madrid ayadoo xitaa ruucdaaga caanka luka modric oo gol ku laatay khasaariyay sidoo kale shabakada caanka ee saagan waxay leeyihiin mishanku waa dhameystiray madrid waxay joogaan ka dhawaajin final oo inay koob ka qaadaan waxayna la ciyaari doonaan weekendigan kooxda al-hilal oo dhankaasi dabcan sacuudi carabiya ka socota ayaa gudaha maroka fanalka kula ciyaari doonaan jaraa'idada markii aan firdhankaasi ka soo baxaan ka talaanka maanta waxaan ka bilaabaynaa shabakada caanka sport waxay ka hadleen daana alvis oo xaaskiisi wargarab istaagtay waxay dhaaday alvis waxaa lagu weystay waa qalad waxay dhaaday 10 sano igala dhexaysay waxay dhaaday dabcan ninkan tacadiyo kufsi dumar uma geysan karee kiiskan waxay dhaaday waa kiis dabcan wax kale ku hoos dugan yihiin fadlan daana alvis alasii daa waa xaaskiisi hore oo ay kala tageen ayaa alvis difaacday inkastoo ninkan eedeemo culus loo haysto xabsi uu ku jiro waxay kala shabakad sporti koobarka siiyeen messi oo niyad jabsan waxay dhahaan odagii ballanqaadkii uu sameeyay ku aadanaa markuu koob adduun ka soo laabtay paris inuu contract siinay lagama hayo lyon xoogaa uu yaranay jabsan yahay sida wax u socdaan paris ninkan lama dhacsano waxaa leeyahay in mbembe iyo waxyaabo badan ninkan madaxiiska guuxaayo dabcan waxaa leeyahay waxay u badan tahay inuu ka tagi doono paris xagaagan macquul ma tahay messi inuu ku soo laabtay barcelona hadda ka hor ballanqaad sameeyay ku aadan inuu maalin maalmaha ka mid ah barca ku soo laaban doono sidaa darteed waxay leeyahay sporti ma waxaa la joogaa waqtigii messi uu soo laaban lahay haddii aan fiirno mundo deportivo waxay dabcan cimaamada siiyeen ama ay si gaar ah u maamuuseen lebron james oo leh captain king lebron boqol lebron waxaan ka warqan legendigan dabcan inuu ka sameeyay nba ama kubadda koleyga taariikhan caadi ahayn kadib markii uu noqday taariikhda ninka points ugu badan nba ka dhaliyo oo 38,930 dhibcood oo points ayuu nba ka dhashay markaa mundo deportivo waxay si gaar u maamuuseen legendigaas lebron james ayay dabcan maamuuseen waxay kaloo jaraa'idka mundo deportivo ka hadleen saaxiibada qamada ronaldo kuman oo weerar ku qaaday barcelona wuxuu dhahay maamulkii hore barcelona iyo kuwa haddaba wuxuu dhahay ma garab istaagin aniga wuxuu dhahay shaafiga ma fiicin laakiin wuxuu dhahay shaafi wuxuu leeyahay aaminaad iyo kalsooni iyo suuqgal kuman xitaa wuxuu leeyahay ciyaartooyda qaarkood ee barcelona aniga aan keenay qolob ma aysan noqon lahayn uu ka dhawaajiyay haddii maamulka wax aysan ila fargelin marka kuman ilaa hadda wuxuu ka sabray ilaa barcelona laga racdeeyay inkastoo aniga aan qabo barcelona hadda ayada aan wada fiican qaadin tan iyo markii shaafi loo magacaabay kooxdan boqolkii boqolna sal dhigatay waa la wada jeedaa wax la qarin kara ma ahan ninkaas hadaan tagno gudaha talyaaniga maxaa maanta la hadalhayaa jaraa'idada talyaani waxay ka hadlayaan kooxda milan oo la isweydiinayo maxaa sabab inay club noqoto naadiga yuventus oo balaha beach kooda soo laabtay dhiirigelinayo iyo waxa la leeyahay bayani kala sanooli dabcan dhankaasi gudaha turkiga u baxsaday saa dartay jaraa'idka caanka laga saadaal sporti waxay leeyihiin saaxiibada qiimaha badan milan khasaaraha ay ku jirtay dhibaatada ay ku dabcan la kulmeyso ma waxa aada dusha laga tuuraa jaalista ka tirarka laga soo bixiyay 40 milyan oo yuro jaraa'idkan waxay leeyihiin taasi sabab ma noqon karto waxay dhaheen kambaniga redbid oo kooxda milan iibsadeen oo lagu hami weynaa lacag badan kooxda inay gelin doonaan maba aysan garab istaagin janaayada ugu dhowed xitaa agaasi maldin lama garab istaagin waxaa la leeyahay macalin bioli kooxda uu wato waa naadi laba sano uu ku dagaalamayay waa daaleen saa darteed waxaa leeyahay marka hoos u dhac noocan oo imaanaya waa loo jeeda kooxdana waxba dadkan lagama qabanin sidoo kale waxay laga saadaal sportive leeyihiin lukaku oo ka dalbada maamulka inter in janis kale la siiyo the big man belgium kan wuxuu leeyahay wariyaan chelsea lagu celinay kooxda waan jeclahay janis kale halii si chelsea aan lagu celin wuxuu leeyahay xilli caradka qaabku igu bilowday ma aanan fadhinin dhaawacyaa isoo gaaray wuxuu dhahay world cup waxbaan ka fikiray lukaku wuxuu leeyahay marka annada janis halii siiyo si aan kooxdu u sii joogo dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa jaraa'idka caanka ee courier del sportivo ayagana waxay leeyihiin
جو سمرنا سؤال وين فكان السواب تلا فصيح زنيولا أو كبير جلستلا وحول تالنت في عنو هاي وحي هذا جوس اللي ويل كان يتاجر عشان يشيان كدي من البداية جرام وجرنا عاوية سكستبع تقول جوس يرتوي مهم وأنا جف كده يرتوي بدر كيس لما كينين ما قانو اللي قاب كان كالن أفراد كبير كنو وحي كلو جرايت كان قلب كسوقات هنا كهذا أصلا هنا إيه كفارة مارادونا لبدا السير عاد عرك عرك جلشين نابولي لو جلس ودان ملكيلا نابولي سكالو وشاي لبدا يرتوي من نبي نيسن بيح دونين مودني أوريلي درونتيس يقول لي نابولي وحلي هو رؤوس عن لهد أود أي سي عشان لما جو كده واجي حلي نابولي عيارته إسكا جريت إسكا جدي لهد سادر تيمر كده درونتيس يقول لي وصمين كو حابر من ليجا باري جوب بوجر إسكا إلو بان أيضا سيجاري ودونا يونايتد إيو جيلسي وعيك لو كوريا دار سبورتيفا كهالين أنجلوتي كوحيس ريال أو صوت تكسيدن في نالها تفتن كفيفة كلاب بولد كاب أيجو الأهلي كبديان وليو بنسيم يحدق بنا كما قناين انجلوتي نقول له وحان ابها ان كوب كنا كدول السنه ان عكل توتي سبورتي مركي ان فرن ايغان وحي كوبر كسي اندم عن دوزن بلاهوفيتش او ديري جلنا وحي لين لبد جول سرنتان عكل لسا كو نقط بلا وناكسن سلو كل وحي لين وحال جوغا خيلغا عاون لا ديفنتوس تنيه جبسن فور قبنا شان يتوان ديبوت ان لغا جرى لكن غداه غرونك بنغي سرنتان وحا لغا ربا ان جوغتيان سلو كل وحي جرايت كان دم عن كوبر كو حكسي ليبرون جيمس او لين تاريخ دو سمي لما الوي كرو ما دام انه نقطه كان ام بي اي او دبعها بدن كوبد كولاي sidoo kale tan waxay ka hadlayeen dhaqan Bastoni iyo naadiga lagu magacaabo Inter Milan yaraanka talyaaniga daafaca ka dhiri Inter wada xajood ku socdo dhawaan waxa lagu wada qadaraas ku dhin inuu qaato halka Zlatan Ibrahimovic isagana tababarka Milan uu bilaabay wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay kooxda Milan xaalad ay ku jirto inaan ka saaro shalay wuxuu leeyahay Milan markaan imaanay xaalad adag ay ku jirto waa ka saaray Europe aan keenay ilaa ugu dambeyntii wuxuu horyaal ay qaaday maanta wuxuu leeyahay daruuf ka adag ay ku jirto waa ka saaray doona markan ninkan daada agtiis tareeka tahay waxba uma arko wuxuu leeyahay anaa soo laabtay wax walba kala tuuray haddii aan fiirno jaraa'idka aan keenay Liquiba ayagana waxay koobka siiyeen Marseille iyo xaalad la qaday Paris Saint-Germain sidoo kale dabaaldeg uu sameeyay ninka lagu magacaabo ninkii ayaa dab aan yugreenka ka imaad Atlanta Manuel Sky iyo Alex Sanchez ayaa kala dareen Paris Saint-Germain inkastoo Paris ay taamarkii Sanchez gol kula shabaqooda gaarsii Ramos ciyaartii ku soo celiyay kubad uu Neymar caawinteeda lahay haddana daqadii continent baad waxa dilay ninka lagu magacaabo Manuel Sky oo gol dhashay Marseille waxay u gudbeen quarter finalaha Paris nugurigood ayaa loo diray saadarteen iyo jaban caadi ah ayaa ku dhacay kooxda Gelstaber Galtler oo galab galab iska ehtan iyo markii koobka adduunka laga soo laabtay waxay kala jaraa'idkan dabcan soo qaateen LeBron James taariikhda asa meesu xidhan lama iloobi karo ugu dambeyntii hadii aan fiirno dabcan jaraa'idada waxyaaba ka baxsan waxa qaybkii kooxda Borussia Dortmund oo ayagana German League ee Bayern kulka ugu gudbeen quarter finalise indi markii xareynta laba gool ay ka badiyeen kooxda VfL Bochum ciyaar ee safar ahaayeen sidoo kale tan Emre Can iyo waxa guusha siiyay Mark Rus waliba goolka Rus oo guusha ku siiyay Dortmund caawinteeda waxa iska lahayd جود برنام صحيح بدأ قيمة بدأ جودان برنامج كان يا ورجي السرب وقع عن سن إيوانا لسميانيان يقود بدل سبورتس جودن بين إنت عشان كسو إلينا فضلا داول هدي أتى صحيح نور أصبحنا على كان سبسكرايب نصر أكون مع سنتين داول شدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.